madaxweynaha Soomaaliya Muuse Bihi Cabdi ayaa shir guddoomiyay kulan ballaaran oo lagu lafagurayo arrimaha qabsoominta doorashooyinka isku seedkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kaasi oo maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Shirkani oo guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ku weelinayay madaxweyne ku xigeenka hoggaanka saddexda xisbi qaran, xubnaha guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeriyaha guud iyo ku xigeenkiisa, iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana dhinacyo si qoto dheer u lafaguren sida ay dalku ka dhici lahayd doorasho lagu wada raali yahay, isla markaasina uu dhinac waliba diyaar u noqdo inuu hagar baxo qabsoominta doorashooyinka Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga xaalkimka talada dalka ayaa kulmiye, ayaa ugu horeyn madaxda asxaabta mucaaradka ugu mahadceliyey dadaalka iyo daacadnimada ay ka muujiyeen ee diyaargarowga qabsoomin doorashooyinka, isagoo xubnaha komishan doorashooyinka ku bogaadiyey inay muddo kooban ku dhaqangeliyeen inay dalka ka qabsoomo doorashooyin dhinac badan oo dhammi ku kalsoon yihiin qabsoomideedina la wada sugayo. Geesta kale, waxaanu madaxweynuhu halkaasi ka akhriyey ee qodobada lagu heshiiyey, isla markaasina lagu lafaguray ee doorashooyinka bandhigga u noqon doona kabadi sare iyo xareegu oo ah halka u dambaysa ilaa bay nagu keene aynu u baahan doono haddii muran yimaado marka hawsha la garo taladooda iyo ra'yigooda sida waxba loo saxlaa soo ururino. Aad baa mahadsantii dhammaantii. Qodobada inoo yaalla waxa in komishanku wixii tilmaama ah iyo ololaha iyo dadaara uu ina siiyo waxay noo sheegay komishanku in beritan la ilaamin doono liiskii cod bixiyaasha ee ugu dambeeyey. Komishanka waxaan ugu mahadnaqaynaa inay iyagoo muddo gaaban oo 9 bilood xisbiyad siiyeen oo hawsha ku cusbaa oo dhibaato badan maray ay ku qorsheeyeen ay fuliyeen in 1030 aanu qabsanay ballanteedii aanu ku filay doorashadii oo maanta awlahoodi 199 ay dhan tahay waxa ka dhiman ay tahay waxaa laga sugayaa alaabta oo iyaguna ku mudaysan inay soo degaan 15 ayaan maa taagan alaabta imanaysa 15 uu mooyaan wixii kaloona waa diyaar kuwana insha allahu waqtigooda ku iman xaggooda aanay hor ku baaqan qorshihiinu inuu dhan yahay waa mahadinahay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa xisbiyada mucaaridka ah oo intii doorashada dambe ee lagu jiray dadaal badan iyo waayeelnimo badan qayb badan u sameeyey xukuumadda wixii hawlaha qabanaysa ku saabsan doorashada iyo komishankaba si waayeelnimo ay wadacood uga soo baxay waan ku bogoodinaa waana uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo xisbiyada ugu dareynaa ilaa mucaaradka waa la soo wada maray waa damqasho badan yahay haddii wax hanafi oo dulduli ku dhacay waayeelnimo ka samaysteen iyo adaa ka dulqaadateenna waa idinku mahadnaqaynaa. Wixii xukuumad ahaan ama gardarraymida odayaashoodiba u tihiin waa ka xunay haddii wax idin gaareen waanu tixgelinaa wixii aad dhaliil noo soo jeeday waanu ku galaynaa doorashada. Intaas waa shirka ujeedadiisii iyo waxaanu sirinay qodobada shirka. Waxaanu ku heshiinay laga bilaabo marka ololaha brit lagu ay soo dhameeyaan dooda codbixiyaasha in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin 2 maalmood uu xus waliba ololaha galayo waa 6 maalmood. Maanta bishu waa 10 saddex ciid aa ku jira labadii ciid ramadaanta iyo jimcaha waa 3 8-12 ku jira iyaduna waa 5 way go'ayaan 5-taas jimcayaashii baa ku jira waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood haddaba bato oo shaqo ee nooga haray doorashadii 13 maalmood 6 cisheenu olola ka dhignay xisb waliba 2 cishuuley weliba waxaanu go'aaminay maanta oo xisbiyadu usoo jeedinayaan komisha ka codsanaya maadaama culasaas jiraan xisbiyadu xisbi waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya gobolladana goobta ka dhexaysa qaranka ee fagaaraha weyna tegaya degmooyinkana tegayaan goobta fagaaraha banaanbax guud maalin buu leeyahy maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka ma imanaya goobta fagaaraha weyn inagoo nabadgelyada eegeyna inagoo kharashaadkeeda eegeyna inagoo culayska eegeyna inagoo gacan inuu u gacan fowdo howlo kale komishanka siinayna ee aanu ku argushmin buuqa ololayaasha marka waxaa go'aana xisbiyadu waxay qaateen xisbi laga 2 cisho maalin waa fagaaraha weyn maalinna waa meelo kale taas waa go'aan. Waxaa kaloo sharciguna farayaa oonu isku raacsannahay maanta oon isku raacnay
شركة لوري هاي وحي فرصة مشورة وحي قدر ربانة إنار مكوجي كذا عقوق كم إذا أما هورها كم شك دتك حزبية وتشوجة قوتها أما قرار مراقبان أما هذا قرار اللي هذا قرار حزبية هو وكيل كلا الشقيين تا كم شك أيك واتشانية قانك كم ضم بيست أنا واحد لسه شرع وسين أيوة كم شك تحسن هو قدر إنه كويش دعوة له وحنا نسلق عادنا دور بدي ضد بدن بعض ترتبعي مرشحين بدن بعض عبارة يسا وعادي وادورش حد يتبادو مر إن المال جوب دعوة كأبروت مركو مرة واحد فلان جوب تعيد تشوكته أو عيد كتشوكته كمشك يحسبيه حد يكري ويا واحد من ساق كمشك يجمله هدو حلو ويا دعوة تكتو دعوة ده واحد كوا كيلو مرشح يحسبيه وايو سجال بقرة برشح من الرجال هدول ولد عود فرط ما قارو عرروا والو ما سقونس خورنا وحان إم خلاك فكري إن الكوابة عود ويش المري وحنو تارو بدن هاي إن هذا حزبه هالنقطة يس كلا جوجام ياش حسبية وعدي وطني إنجنير فيصل علي ورابي يسوع كلا عبد الرحمن محمد عبد الله غيره وهالك سكه الله يا هوست يجون كحر قين سيها قرلا أنا الديار وجي هنا ندلك كقفص ودور شوفون أو وقت قاد كقفصون تا كل سنة بحذنا وهايان قد كدور شوين كا هيك دهنا دور شوي كسمار لا وارك تن مانتا إن وودن هاي نوري دالي way dhamaatay hadda waqtigii magaalada saay isfiix u dhamaaday shuruudii aan ku heshiinay shirkan maanta waxa weynaa soo koobay lagaana waxaan sheegay oo dardaaran guud baan doonayaa inaan sameeyo dadaleena waxa weeyo hortumarka hore waxa ma hadan qayaa commissionka oo si fiican diwaangelintii iyo hawshi guud ba ila hadda si fiican wala waxaan leeyahay mahdi weey waa idin mahadnaqayna doorashadii hadda أنا ما تقولي نوع دورش أصب ومركوري سين لوا دورشة إسكت سكنا أيه نوكو تاي دورشة ما أنت دورشة أين لين هاي كلين ما هي بعد أمد أدون كودن سو إيجيو أو وينسي مهمة دوينا تاسو كأنتي إنه مكا لينو أركا جيهم كنا لنريجن كينن ما هي شغو استبلاس أنا أود نبت قليل في عن وندو مراتي سام ودورشة دي اللي حاد بينه قبلنا وفي دي أنفيرة وحي من دونا ميديا بدل انترناشنال هي من دونا إن شاء الله تعالى شاينو الدون كوتسنا كرتيدينا يوناكينا وحي من دونا أبسيرفس بدل أيها من هي هذا هو يي وكتري ما أنت هنا قد الحين في الكيني ما أنتوا حن ونقول واجبة إن نشرفته دلكين أيام مجيئس كرو قاديسيس إن أود كنتنو وحن نقوله جامعية وكميشنك مركز لونش كريان دال هلاه كيد جن وحن أديجنا أو نود جن نقول لنا وكميشنك كميشنك وحن نود عشاق ذي نقرن تقولي ماي أنا وحدوني أصحاب تاع معارضك وحن بلغ قادنا إنان واحد دباتي وناك بوشاونا غيما الشعب يقواركا ايو هالكم حلوه غفتي مدحتو يدي شرقران وحالاقي قيودة هدلي أرمها الدورشوينكا ياسدي دورشو انو غفتو ميسو وربحما مهيما مركدي بيستني كدك دورشوينكا قرانكا ايو وربحكو صابسان أمنية دورشوينكا انتبا دودا بضنبا هالكم كدعاي سؤال بدن بلا سويدي عقبالها هاتشرا لسويدي قوانا دي رسل قاتي مدحوين اخري واحدا ما كان نغن مايو وانو مهدن غيابو دي دورشوين كقرانكا وقت عرير يابي كو قبتين دورشادا وحانا رميين داد بادانو اسلها اهرين تاسي سورتقلي ميسو وي سورتقليين ايدن كيلاهي waxaa isla qaatay in gacmaha gacan buuxda la siiyo komishanka doorashooyinka qaranka oo qaranku dhamaantii wadeego haddii xisaabta haya haddii xukuumadda haya haddii ciidan tahayba guddiga doorashooyinka qaranka
waxa isla gartay arrin kasta soo kordhana in tala midaysan lagaga baxo. Doorashooyinku waa laba doorasho oo ka warqabtaan sanaaduuqdu intay berigoori ahaan jireen laba laab bay hadda noqdeen oo 3,000 oo sanduuq. Waa qiyaasi kartaa hadda 3,000 oo sanduuq muraaqibiinta xisaabta ku dhaawa 9,000 noqonaysa. Marka operationka intaa leegi Ilaahay waxaa ka barayaa aynu ku guuleysano operationkaas. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.